halka wareega la socotaan waa telefishinka caalamiga Royal TV xarunta saddex ee magaalada Muqdisho markaan ku soo dhawaada wargurro soo gaaray deegaanka dhagax kure oo ka mid ah qaniimada uu Ilaahay ku manaystay gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa ka mid ah meel hoos tagta degmada Arabsiyo isla markaana indhaha iyo bilicdaba u roon taasi oo ay deganaan jireen faraaciyiintu waqtigaatan laga joogo sannado aad u badan deegaankan oo aanu booqanay ayaa waxa warbixin ka bixiyey mas-uuliyiin garanaya taariikhdeeda waxaana ka mid ah hadaladoodii dalka la ilaaliyo waa meelaha aad arkaysaan ee qofka cibro ay u kordhayso muslimka markuu saa u eego dhagaxani waxa uu jiraa iminka dhowr iyo toban kilomitir toban mitir buu jiraa dhagaxani iminka dherarkiisu way idinka arkaayo dhan walba waa naga taagan yahay geedkan ku jirna amba gurigaan ku jirnana waa idinka arkaaya ilaahay ba sameeyey subxaana wa tacaala guri baad moodaan sidoo kale waxay dhaliil u soo jeediyeen wasaaradda dalxiiska Soomaaliland oo ka gaabisay inay ka faa'iideysato meelaha qadiimka ah oo noqon kara goob dalxiis oo u roon indhaha iyo dalxiisayaasha shisheeye ahna goob taariikhi ah iyagoo ka hadlaya waxa ka mid ah mar labaad hadaladoodii dowladda Soomaaliland waxay ku talinaysaa in ay halka ka sameeyaan goob dalxiis oo lagu sameeyo meelaha loo soo dalxiis tago oo la yimaado oo ay beer ka sameeyaan waxa ay raaxdaan badan oo noqon kara beer inay beer ka sameeyaan in loo yimaado in meelaha ay carruurta iyo aday shaqo ay ku ciyaaraan ay ka dhigaan meeshaas waa meel aad iyo aad u qiimo badan oo fiicanna in maxay reeyaan jir laga warhayo laga sameeyo deegaan in meel magaalaha oo aad ugu qurux badan weeyaan Allah mahadba in si gaar ah adoon iyo inoo ugu sheego wasaaradda dalxiiska oo aad moodo inay gaabis tahay oo aanay meelaha qaarkood kaba warhayn meeshan waa goob dalxiis waa inay wasaaraddu ay maxay hadhay inta dheera ku eegtaa oo ay si gaar ah u bartilmaamisataa waayo waa meelaha la rabo in ilaahay magaalo sare ee lagu cimro qaato meelaha lagu cimro qaato oo ay dadku soo arkaan oo carruurta la soo tuso oo maanka maanta meel laga sameeyo marka wasaaradda dalxiiska waa leh goobaha noocana waa Muuse Xuseen Xasan TV-ga caalamiga Royal dhagax kure.